dabxugan ayaa ka kacay dhismaha booliis oo ku yaala magaalada Ismaaciliya ee dalka Masar. Dhismahan oo ah mid aad u weyn waxa ku dhaawacmay ugu yaraan dad lagu qiyaaso 830 qof oo dabkaasi uu qabsaday. Waxana ciidamadii goobtaasi soo gaaray ay hakiyeen ama ay xakameeyeen saacado kadib sida ay sheegtay warbaahinta dawladdu. Ma jirto cid ku dhimatay dhacdadani dabka ah, isla markiiba waxa la soo sheegay in dabkani subaxnimadii horeba goobta laga xakameeyay inuu gudbo dhinacyada kale ee ka agdhowaa, balse cisbitaalka ayaa heegan la geliyay. 26 ka mid ah dhaawacyadan ayaa la sheegay in loo gudbiyay cisbitaal maxalliya, kuwaasoo 24 ka mid ah xaaladooda aad u culus tahay kadib markii ay ku neef qabatimoobeen qiiqii iyo dabkii ka kacay goobtaasi. muuqaale lagu baahiyay baraha bulshada ayaa laga dhexarkayay goobtan saldhigga booliis ah oo aad u gubanaysa. goobtan ayaa ahayd dabaq isla markaasina aad u holcaysay, qof kasta oo daawada aragti iyo faallo ayaa uu ka dhiibanayay. waxaana u muuqatay in wajiga ugu weyn ee dhismahani uu gabi ahaantiisa uu burburayay kadib markii waxyeelo fara badan ay kasoo gaadhay dabka qabsaday. dabkan oo ahaa mid aad u xoog badan ayaa khasaare badan u geystay dhismahaasi. waxaana wasaaradda caafimaadka ee magaalada Ismaaciliya goobta geysay 500 oo baabuur oo ambalaas ah, kuwaas oo ku biiray ciidamada gargaarka degdegga ah oo ay ku jiraan 2 diyaaradood sida ay sheegtay warbaahinta dawladdu. ilaa hadda weli waxa socda baaritaanada la xidhiidha dhacdadan oo ay marba marka si dambeysa ay sii kordhiso tirada dhaawaca ee ku waxyeeloobay dhismahan. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda. intuu soo gudlanayo hadalba gam, hagarle ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121.